waqhti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaalada waqhtigan boggeena youtubeka aad ka daawataan inagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena si daawade aad u heshid wararka aan halkan soo gelina ee xiisaha leh ee la xiriira arrimaha soomaalida amniga iyo sidoo kaleeto siyaasadda qodobada barnaamijka aan idinkuu hayo oo aada ku daawan doontaan daqiiqadaha inagu soo aadan waxaa ka mid noqon doonaa بدأ الصومالية حسن شيخ محمود ونبرك كاتوكتي كعذون كدت كرير اس اس سي kadib talaabo uu qaaday iyo madaxweyne xasan sheekh oo si weyn loogu dhaliilay inuu dhabarjibinku sameeyo bulsho dooneysa inay ku hoos noolaadaan calanka soomaaliya hadaba muxuu yahay shakhsiga uu xasan sheekh usoo magacaabay somalilan somalilan oo uu war culus ka soo saartay sidai ay ka yeeleyso maxaabiista ay shalay ku qabatay dagaalkii laascaanood iyo taliyo cusub oo loosoo magacaabay dagaalka xili la wariyey in dhaawacyo ay qabaan saraakiishi kale ay hogaamineysay dagaalka xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada laascaanood oo saaka degganaya idiin soo gudbin doonaa wararka kale waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya oo ku dhawaaqay dagaal cusub oo ka dhanaa kooxda shabaab iyo ra-iisul wasaare xamse oo heshiis la galay dowlado kusoo biiraya dagaalkan xasaasiga ah iyo kooxda shabaab oo iyadana bilowday xeelad la yaab leh oo ay kaga hortegayso duulaanka culus ee ay soo qaadeyso dowladda federaalk soomaaliya qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawada barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa haddii allaha wodale uu raalli ka noqdo fadlan inugu soo beer oo asxaabteenna kamid noqo haddii hore aadinula socoteyna waa mahadsan tahay markana aan ku bilaabo barnaamijkeenna iyadoo oo taariikhdu maanta ay tahay labada bisha afaraad ee abriil labada kun iyo saddex iyo labaatanka maalin axad ah addiad aday u mahadsantihiine waxaynu ku bilaabeynaa xaalka magaalada laascaanood n magaalada laascaanood waxaa lagu soo waramayaa halki xaalkeeda inuu degan yahay inkasta oo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dhinacyada ay kala wadaan dagaalo qaraar ayaa sida aada la socotaanba shalay waxay ka dhaceen daafaha magaaladaas dagaaladaasna waxay ahaayeen kuwo markaasi khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey dhinacyadii dagaalamay walow khasaraha ugu badan oo soo gaaray ciidanka s s c maadaama laga qabsaday xubno maxaabiis ah oo aada u fara badan oo dhowr iyo toban gaaray o uu ku jiro xildhibaan horey uga tirsanaa baarlamaanka maamulka puntland dhadhaqaaqa ay wadaan dhinacyadu balse saaka xabad lama soo sheegin inkasta oo daqiiqad kastaahi n xabaddu ay si lama filaan ah ku bilaaban karto nwaxaana isbedelo lagu sameeyey saraakiisha ciidanka ee somalilan iyada oo kuwa haddaa dagaalka ku jirana aad markaasi loo ammaanay kadib natiijooyin hordhac ah oo ay markaasi dagaalada ka keeneen waa hagaag madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxa uu qaaday tallaabo dhabarjibin ku ah dadka reer s s c kadib markii uu sameeyey magacaabis uu magacaabay ergey u qaabilsan arrimaha somalilan ee wadahadalada arrintaasi oo aan aada kaga caroodeen dadka reer s s c ee dhabarjabna ku ah fashilna ku noqon karta wdawaa wadahadalkaas iyo sidoo kaleeta arintaas kacdoonkii ay wadeen dadkan an reer s s c haddaba falcelin xoogle ayaa ka dhalatay magacaabidii ergeyga soomaaliya ee arrimaha somalilan xilkaas oo u madaxweyne xasan sheekh u magacaabay madaxweynihii hore ee maamulka galmudug cabdikariin xuseen guuleed inta badan dadkii faallada aragtida ku dhiibtay qeybaha kumintiga ee boggavilla soomaaliya waxay taageereen magacaabida cabdikariin qaar kaleetana arrintan waxa ay la aadeen xiisada laascanood ee ka dhexeysa sa c iyo somalilan halka dadka qaarna ay madaxweynaha ku tilmaameen inay ka go'an tahay in saaxiibadiisa uu meeleysto n haddaba daawadayaal waxaa eegnay qaar ka mid ah naragtiyadii la dhiibtay waxaana madaxtooyada iyo si gaar ah madaxweynahaba loogu dhaliilay arintan oo iyadu loo arko inay tahay mid andhabarjibincisa dadka n iyagu n xaqa u dirirayo ee reer cc haddaba madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa waxaa laga dalbaday in arrintan uu il gaar ah ku eego islamar ahaantaana ee ay dhabarjab ku noqonayso dadka reer as c xasan sheekh maxamuud waxa uu doonayaa in uu waahaalowaa wada hadallo la yeesho ama la gala somalilan wada e, hadaladaas oo somalilan ay markaasi shuruud uga dhigi karto in laas caanood la baneeyo islamarkaana dowladda federaalk soomaaliya ay e, arintaasi iyadu saameyn ku yeelato xiisada ka taagan gobolkaasi sool si gaar ah magaalada laascaanood ayaana waxay tahay mid marba marka ka dambeysa kasii dareysa madaxweyne xasan sheekh maxamuud halkaas waxaa laleeyahay waxa uu ku lumeeyey taageerada dadka reer c c adiguna daawado aragtidaada waad kasoo dhiiban kartaa qeybta hoose somalilan haddii aynu eegno waxa ay sheegtay in ay si wanaagsan ula macaamili doonto maxaabiistii ay shalay ku qabatay dagaalka ka dhacay daafaha magaalada laascaanood somalilan waxa ay tilmaamtay in dadka dhaawaca qaba oo aan aada u badnayn islamarkaana dhaawacyadooda ayyihiin kuwo fudfudud ay la tacaali doonto kuwa kaleetana ay si wanaagsan u hayn doonto amaba ayula macaamili doonto sida ay sheegtay xildhibaan ayaa ku jira dadka shalaytalogu qabtay dagaalkaasi kaas oo kasoo jeeda magaalada laascaanood dhanka kaleeta somalilan waxa ay badeshay sida wararka aynu ku helino saraakiishii hogaamineysay dagaalka waxaana ay kusoo badeshay saraakiil kale oo cusub cabdi botan amaba faysal cabdi botan iyo sidoo kale saraakiil uu ka mid yahay cabdi dheere ayaa lagu soo waramayaa in aan muraayadaha lagu arkin ama saaxada warbaahinta iyadoo oo warbaahinta aada ula hadli jiray faysal cabdi botan waxa uu ahaa ninka markaasi hogaaminayay ciidanka somalilan ee dagaalka kula jira s c halka cabdidheere uu isaguna ahaa sarkaal ka mid ahaa saraakiisha ciidanka sidoo kaleetana afeen uu ahaa milatariga somalilan maalmahan dambe warbaahinta kama aysan soo muuqan shaleyto ayaa sarkaal kale uu la hadlay warbaahinta waxaana loo fasirtay in dhaawacyada la sheegayo inay qabaan xubnahaasi in ay sax yihiin faysal cabdi botan ayaa la wariyey inuu ku dhaawacmay dagaaladii shaleito ka dhacay halkaas waxaana la tilmaamay in dhaawaciisa la geeyey magaalada burc balse cabdidheere afhayeenka milatariga somalilan lama xaqiijin amaba lama warin in dhaawacyo ay markaasi soo gaareen balse shaqhsi kale oo isagu kamid ah saraakiisha ciidanka somalilan ayaa warbaahinta shalayto la hadlay mailashalytoxoogaa guul ah ayay u muuqatay mid ka gaartay dagaalkaas guusha ugu weyna waxay ahayd in ay gaadiid dagaal iyo sidoo kale maxaabiis gacanta ay ku dhigtay waa hagaag daawadayaal barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ayaad saaxibayaal la socotaan markana aynu eegno wararkeena kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya xamscabdi bare ayaa ka qeyb galay munaasabad markaasi lagu maamuusayay sanadguuradii kasoo wareegatay markii howlgalkii hore ee midooda africa amisom loo bedelay magaca atmis raiisul wasaaraha ayaa u mahadceliyey dadaalkooda nafhornimada leh ee ku aadan nabadeyntaiyo xasiliinta soomaaliya hawlgalka midooda afrika ayaa halkiisana ee lasoo dhaafay ka howlgalayay magaca atmis raiisul wasaaraha ayaa sheegay in horumar laga gaaray dagaalka dalka looga xoreynayo kooxdan isagoo tilmaamay xukuumaddiisu inay ku guuleysatay xoreynta in ka badan toddoba magaalo iyo tuulooyin dhaca saddex gobol oo dalka ka mid ah waxa uu sheegay in magaalooyinkaas ay hadda xor ka yihiin kooxda shabaab islamarkaana ay dowladdu ka hirgelineyso adeegyadii as-aasiga ahaa ee bulshada ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay dagaalka argagixisada ee ku wajahday dagaal saddex jiha ah oo muhiima isagoo sheegay in tallaabooyinkaas ay horseedeen jab xoogle oo kooxda gaaray waxau intaasi raaciyay in wadamada dariskala ah soomaaliya ay diyaar u yihiin in ay kusoo biiraan howlgalka lagu cirabtirayo kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamayo gudaha soomaaliya ugu dambeyntii ra-iisul wasaraha ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu ay sii wadi doonto wada shaqeynta dhow ay la leedahay atemis iyo saaxiibada caalamka si markaas loo xaqiijiyo soomaaliya oo horumar ah xasiloon nabadna en ku noolaata raiisul wasaaraha waxa uu sheegay in dhowaan sidoo kaleeto la qaadi doono dagaalo culus oo kadhanah kooxdaas si gebi ahaanba soomaalia looga baabiiyo ama looga cerabtiro dhaqdhaqaq kooxdas adntaas ayaan kusoo afmiraya banaamijkaabaaraadkii ugu dambeeyey xaalada waqtiga bogee yotub d k daawanyseacusbtak furo si anoqotid qofka ugu horeyo abaardke hka soo geli helo tdgatg سذا سيامنا الله